ወይ ይሄ አዲያት ባኒ ሰላናይ ኦርቶ ሰላምቲን ወህከለው መሰውግሊን አኑ ሶግለይ ማንቶ ከለ ወሃይት ማልሚህ አኑ ቀበን ቸርነይ ካፕተን ከሲያሰደ መርካ አለ ሐራሬ ወማን ትጎርሱ ሰፍሮዊ ወከብሖ መጋለደ ወመጋለ ክለ አዱ መጋለዳስ ማላ የካና ማይ ወከ ማለ ማን ትጎርሲ ወዲያራ irka raay marka insha Allah barito soo laabanaya barito ayaanu kaftanka siyaasada idin soo deyn doona marka saawla socda insha Allah kadibna marka saynu falanqayn doona waxaanu ka hadli doona meelo badan waxaanu ka hadli doona meelo badan ay aidan waxyaalo warar waxaan nihayna xaq ku dhisan sax ku dhisan marxaatiyo ku dhisan marka waa very xiiso badan buliye kan barnaamijkii ugu xisaab badnaa wey en wa Djibouti wa Somaliland wa Puntland wa Galmudug wa Hirshabeel wa Jubaland wa adoo ilmaleen oo dhan baanu guda ka mareyna dawladda federaalka iyaga laftigooda war badan oo kaarna ku faraxdaar kaarna ka yaabtaan kaarna ayaa naga helaysa insha Allah en marka maanta en xogaa dib u dhacay Cali Xaraare waligaa ma bixino argeys ku dhashay artiisa sidoo uga baxay Yemen buu aaday Yemen suu fadhiyay halkan uu aaday Minnesota Minnesota suu fadhiyay maanta ayuu baxay yep wani ka kaliya ee meeshii joogo 10 sano 20 sano ka baxay halkaas ku jabaa marka maanta vacation buu qaatay Asimad buu helay een Asimad asuna gaga magan yahay marka insha Allah leeyahay een saawla socda insha Allah een marka maanta vacation baan ku jirna insha Allah Berito ayaanu sax warkii oo sax disiin doona aad iyo aad mahadsantayn mar labaad iyo mar saddexaadba waana in salaam salaan ayaanu ku salaamayaa.